xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa meel mariyay miisaaniyadda ku noqoshada 2019 oo ay horey u soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxa ino faahfaahinaya wariyahayaga Salabaan Xaji Axmed Raage. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta meel mariyay ku noqoshada miisaaniyadda 2019 oo maanta golaha shacabka ay mariyeen aqrintii saddexaad. Kulanka golaha oo markii hore looga dooday ku noqoshada miisaaniyadda ayaa waxay xildhibaanada qaarkood su'aalo ka keeneen qodobada qaarkoodna aragti ay ku biriyeen ku noqoshada miisaaniyadda oo maanta aqrintii saddexaad martay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugnaa kulanka oo ahaa mid go'aan looga gaaray ajandaha miisaaniyadda, waxaana markii dambe golaha shacabka ay cod geliyeen miisaaniyadda sanadka 2019. Gudoonka golaha shacabka ayaana soo bandhigay natiijada codayntii dhacday. dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayley ayaa ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda kadib waxa uu la hadlay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. waxa aan isku dayeynaa inaan maaliyadda komitiga maaliyadda guddiga maaliyadda sidii hore aan ula shaqaynay aan ula shaqayno oo aan mar walba waxayna la soo gudboonaadaa iyaga la fadhiisano, taasanaan isku daynay. waxaa halkan idinku keenana noqdo waxaan ka soo wada shaqaynay oo isla soo garanay isla soo garanay noqdaan idinka rajaynaya. aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinayaa. Salabaan Xaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.